waxyaalo badan oo ay ka faa'iideystaan sixirolayaash oo makhluuqaadkan uumiyaha dunida jooga xubnahooday ka faa'iideystaan xubnaha markay isticmaalaan qaarkood dhibaatay keenaan dhibaatada ay keenaan ila dil bay keenta marka sixirolayaashu inta badan garaadkoodu wuxuu ku maqan yahay siday waxyeelo u geysan lahaayeen marka xayawaanaadka dunida ee nugula nool ayay la mucaamalaan sixirolayaashu qaarkood nooc kastabana sibay u isticmaalaan xayawaanada ugu badan ay sixirolayaashu isticmaalaan waxaa ka mid a bisadaha alqitad aad bay u isticmaalaan sixirolayaashu xayawaankan bisadda la yidhaaha taariikh badan buu insaanka la soo maray cahdiyadii qadiimka ahaa iyo waqtiyadii hore ee fogaa bilaadu misra ummado dhan baa bisadaha caabudi jiray waxaanay u yaqaaneen ilaahu maw ayay u yaqaaneen waxaanay ka ictiqaadsanaayeen bisaddu inay tahay tajlibu alkhusuuba inay barwaaqo ay horseedo bisadda inay barwaaqo laga helo oo ay nicmo soo horseedo dadka kaahinaanka iyo sixiroolayaashuna waxay bisadda u isticmaali jireen sixirka la yidhaahdo sixir alaswad markaa sixirka noocyadiisa waan ka warrami doonaa sixir alaxmar sixir alabyad sixir alaswad marka haddaad sixir alaswad maqasho waa sixirka waxyeelada iyo hadimada iyo mashaakilaadka loo isticmaalo yidhaahdaan waxaa dhici jirtay bisadda qowmkaasi inay dadka dhimanaya dadkooda dhinta intay bisad soo qaadaan oo ay kanfaan oo ay xanuudka mariyaan ayay la aasi jireen meytaadkooda waxaanay ka aaminsanaayeen mar haddii bisad lala aasay inuu ka badbaadayo ruuxulkhabiis wax soo weeraro oo dhan waxay aaminsanaayeen qabriga in shayaadiinta iyo jinkiya waxaas ay yimaadaan oo dadka ay dhibaan falsafad noocaasoo kale ah haddii bisad lala aaso bay yidhaahdaan waxba ma yeelay uma imanayo muddo dheer bay markaa falsafadaasi shaqaynaysay oo bisadda ilaah ay u arkayeen qoomkaasi casrigii dhexe casrulwusta waxaa timi falsafadii mid cakiskeeda ah oo waxay aaminsanaayeen bisaddu inay tahay xayawaan mashuuma oo shar badan oo jiban shayaatiintu ay isku soo labbahaan oo ay sixiroolayaashuna u adeegsadaan waxyaalahay dadka wax ku yeelaynayaan caqiide noocaasoo kaley ka aaminsanaayeen sixiroolayaashu kolka xayawaanka bisadda lagu yidhaahdo waxay qaadan jireen way gawrici jireen markaasay ku akriyi jireen erayo sixir abay akhrisan jireen markay erayadaa sixirka akriyaan bisaddaana ay gowracaan ayaa waxay odhan jireen waxaa noo soo baxaysa ruuxdii bisadda ruuxdaa bisadduna waxay noo hawl yaraynaysaa litanfiidi aqraadina qasdiga aan leenahay ayay noo fulinaysaa bay odhan jireen markay bisadda gowracaan oo ay wax ku akriyaan erayo sixir ah ayaa waxay odhan jireen ruux baa nala soo xidhiidhaysa ruuxulqita la yidhaahdo cidda aanu ku sallidno ayay ruuxdaasi markaa noo bahdalayseen heerkaasay ka isticmaali jireen waxaa kaloo aad u isticmaali jireen bisadda xiidmaheeda hoose ayay isticmaali jireen oo waxay odhan jireen xiidmaheedaa hoose haddii la qallajiyo oo la ridqo oo kelimaad sixira lagu akriyo oo dabadeed lagu indhakuusho shinka ayaa iskaa tusaya xiidmaha bisadda haddii la qallajiyo oo kelimaad sixirana ay akriyaan
وأدنى لغو إن دكوشة وحيران أيام وحكشف قال جاجر رجيا الغشاء الذي يحول بين الإنسان والجن غشاء جن النوع ده حي يداهن إله إن لحد جاي أيام يشك بحي بين حذين أكسلو أو ولبا بصدو وحيوان كهلب كيس حاران تيهاي مركا قف كان ولا نجاسين يا مركا لا نجاسيو أيا شيطان كنا كفا إذا سنة يا مركا شيطان كو كفا إذا استو قصر كاجليو أيو استو سيا أو حيد مهن بصد يلا حيد قي معنا ما سمينا يعني عصيان كان قف كلا جليه يا نجاس تلوغو إن دكولي أيا مشكلة دا وضطا كدر سو ولبا مشكلة دا لبعض كو شيغ ما يسحرولوه مركا اي چنكي آيس عرقتان دوود اللباد هداد كو اندكولاتو چنكي كاقر سوميو واحد قليس حالم وذا ربش أميان لان مخلوقا چنكو اينغت ربدي هاي مركا لغوغو اندكولات رابل چنكا آنركا اي اندكولا اي اندكوشي لغو مريو اي عالم كي آيس مدتان طريق والبوات كبايد باي ريسا سببت اوه ومخلوق آدين وغطي ربضان مركا الباب كاسا لغوغو او ديا نولوشا دي اوردن وحان نقوم ايسا او ننقى بشاكو جرا يمشاكلون حلين يوليغي وحتركاغي وحقبسيغاغي اوردن والاقا قربضو بيا وحكلو يرهدين مرارة القطة مرارة وحالا يرهد حميتيدا هدي حميتيدا بصدى اتصوق ادو او وح عزائم ليلا هذا قريض عزائمته ووح إنه أركض دونه ووعد يبلن للا صحيح حضر شياطين تا أي عزائم ليلا بركار دور نوع بيكوت ما دا مر تلاسيم بالليلا هذا مرنا أوقاف بالليلا أوفاق بالليلا هذا مرنا تعويذات بالليلا هذا وح صودن ووح إنه شرح دونه إن شاء الله تعالى وح ككوبين هدي مرارده iyo xamaytida bisada aad indhaha ku dhibicsaba yiraadeen adigoo ku aqriyay kelimaad saxira waxaad noqonaysaa habeenka mugdiga qudcurka ayaad wax arkaysaa bay yiraadeen mugdiga habeenimo ayaad wax arkaysaa marka bisada siyaabo badan oo ay uga faa'iideysan jireen saxirka ayaa jira ayda al-kilab ayda aad bay sixroolayaasho و أديك سدا سأدي أعد أبضن أي و أديك سدا وبخاصة الكلاب السود أيضا مذو أي أنت بضن سحر كذا كوك عيان حبناها أي جنا سيابك للدون أي و استعمالا مركز سحر كحريان تصال أهان تمها يدغرت أيضا مذو وحي و استعمالا marka ay sameeyaan sixirka madiidada sixirul jalb jalb kaydahaan ee madiidada markay sameeyaan yaala waxay u baahdaan dhogorta ayga madow waxay yiraahdaan hadii ay dhintay hadda ishiisa la soo baxdo oo dabadeedna aad ku akhrido waxyaala sixir ah oo aad qofkii aad rabtay inaad sixirtana aad kula xidho waxa la yiraahdaa waxa loo adeegsadaa lil intiqam in qofka inaad ka aarsato ilaaheer dil ayay u adeegsadaan waxa kale oo yiraahdaan micida ayda hadii aad qaadato oo jeebka gashato xumadii ku haysay way ka jabaysaa way ka oranayaan xumadii ku haysay waxa halka inagu aynu waraabaha ka isticmaalo waraabah ayaa booska inaga inoogu jiro oo xubin kasto waraabaha waxa la yiraahdaa jinku arkaayo hadii la yiraahdo waa balaayo xijaab oo xubin walbaaba xubinta kale daweysaayo sheeko noocaas oo khuraafa laakiin sixirolayaasha halka waxa ugu jira ayga ugu jira waxa yiraahdaan carabka ayga hadaad soo goosato oo aad ku akhrido waxyaalaha kelimaad oo sixira عدو جاكو بكو أركي مايا وين أهضان وأنا مسألة إسكا خرافية عرب كي سنة أدبا واستعمالان وحكي لوين أهضان مرارة الكلب
حميتيدا أيجا وح الله استعمالا بيدا هذين دتك إندوه محام كده هذا يحنون يانه إند الدرية بالله قد بعيا بيدا وانا خرافه وح كلو يدا هذان بيرك أيدا بيرك أيدا وح الله استعمالا دتك الصحدي ما هقبا وانا بين أنت وح لقوها قريه أي واحد لو حن كده وين هنا عدي الله كبيقو سحر كان كده وين يا صحدي ما وحكلو كسي درونو يراهدان هدي اد سو قادته سحرديسا او اد اشدو هويني دعيسا او علمو كسو دعو اما هويني عقيما او مدليسا هدي اد اشدو هداني اوريسن جيرنا واي اوريسنيسا هدو علمو كسو دعي جيرنا علمو او جوغسنيا وانا خرافات ويان marka ayda waliba qaybta madawbay aad iyo aad u isticmaalaan markii dagaaladii waxa galayaan ama ay sharci loo seeyaan waxay ictimaadaan ayga madawbay aad u isticmaalaan waxyaalaha ay isticmaalaan oo ay aad uga faashadaan ama ay aad iyo aad sixirkooda ugu kiciyaan waxa kamida al-fi'ran waxa jiirka la yiraa jiirka ayay aad iyo aad u adeegsadaan وحي رهضان شيرباي سوق بنيان شير كاسا وحلقو أقريا يا سحرة كبعدنا تين كيل الربين وحي لذا جيستا شير كدحجليا تين كاس انت كده حشرة شير كاس لبدي الروح إلا كلا دليا يا أما قفقي دبعت دل للربي أنت أي كنك أيه إسكود حشران شيركو ويشقين إيسا ووحي ليهين قفك الله ربو إن نرش الله قراريه أما نرش أنا أودد من أو استرس إيه محاك ورادة ديبرشن لغردو كنكاس إيه وحي ليستحق لنا يا شيرك دبادنا وحي لغحر يا قفص markasta uu dhaqdhaqaaqo jiirkaasi qofkii xanuun baa ku kacaya haduu yara fadhiistana xanuunkii waa ka degaya ama laba ruux hadii lagu kala kaxeynayay markasta oo hadii alla ka dhigo uu dhaqaaqana labadii qof way isku xanaaqayaan intaa uu qafaska fadhiyana way deganaanaysaa xaajadu ilaa marka dambe ay heer ay ku kala tagaan labada ruux jiirka noocaas oo kala ah waxay mararka qaarkood u isticmaalaan cuntay sameeyaan markaasay wax ku aqriyaan jiirkaasa cuntada la siiya jiirkaas markuu cuntada cuno qofkii dhibaatada la rabay ayaa dhibaatadii ay gaadhaabay raahdaan wixii la rabay ama xanuun ama dhibaato abu qofkii dareemaya in badan waxa maqasheen waxa la yiraahdaa qatarka qatarka noocyo badan leh koonfurtaasana qatarka aad looga yaqaanayo musbaarba wax lagu aqriyaa geed kayn ku yaala lagu garaacaya qof waa xanuunsanaya inta musbaarka iyo geedkaasi isku taagan yihiin qofkaas waa taahaya in badan koonfurta markaan joognay waxaan maqli jiray ama aan arki jiray qofka sheekeynaya wuxuu la keen heblaan soo marayo waxaan soo maray geed taahaya geed taahaya ayaan soo maray wax kale maaha jin baa la soo kaxeynayaa la soo qasbayaa jinkii iyo waxaa la isku isbaarayaa geedkii iyadoo ruux lala rabo in dhibaato la gaadhsiiyo inta jinkaasi uu rafaadsan yahay qofkuna uu rafaadsan yahay haddii geedka laga fujiyo musbaarka qofkii kale xanuunsanaya waa nafisaya marka sidaas oo kala loo isticmaalaa qataarka jiirka la yiraayo inta wax la cunsiiyo ayaa qafas lagu ridaya inta uu jiirkaasi nool yahay qofka loo qastiyay lagu sixray uu dhibaatoonayaa dhibtan oo ay haysanaysaa jiirku waa makhluuq ka mid ah makhluuqaadkan caalamka inagu weheliya oo shariir ah rasuulkeennuna wuxuuna amray in la dilo alfoysa in la dilo ayuu rasuulkeenu ina amray salawaatullahi wasalaamu calayh jiirka lagu sheegayaa
عالم كمال أنو كنوا لين ما شرتو مركل الله تحرى عين وحلا إلى سدد إيه صدم قبيله أما سدد إيه صدم قرومود أو كير با عالم ككنوا سدد إيه صدم قرومود أو كير با عالم ككنوا أو كلا حجم وين أو كلا دأ وين مركا كيركا دأ دي سأوغي روحا إلى هذا صدح سندود بوشرا لكن عمر الغالب كيسو واسقال إلا كوي اللواتن عمر الغالب كيسو واسده يوكلا حجم وي هنا يوكلا وي هنا يبوكلا عمر ديريين وانا سيدادي دي صدن قبيلة وي عالم كا يوكلا نولي هين بركا هادي كينكا عمر قدير للا سواقبتو أو سيدا الله قلو وقفكي لغو سحرو لغو قتارو وحيد هذا إلا كيركا لديلو قفكي لغو سحري ما عافي ماضي marka jiirka isna sidaas oo isticmaalaano xayawaanadan aan kaaga waramayo dhan waxay sixiroolayaashu u eegsadeen oo adeegsanayeen yufsiduna fil ard wax islaaxu hay danka leeyeen hadaan saaxir aragto waa mufsid xayawaanada ay aad iyo aad u jecel yihiin oo isticmaalaan baabka sixirka markay isticmaalayaan waxa kan kamida al aranib bakaylayaash بكيلوه هو حيوان كأي آد وتشعلين مركب وح سحريان ولما وح آد يا آد وتشعل قلد عابد الشياطين عباد الشياطين حيالها يوتشعل يهين إني آل هذا أوج ورعان وقربان وقدي قالنا بكيلها أوج بدن حيالها يكأ من سيهين بكيلها وح كمدا هدي كين يجي سبديح آد قوستو آد قرداس كدي قاتو ceeligi sabidix hadaad goosatood qaraaska dhigato qoorta kalulato sixirna ku qaban maayo xasadna ku haleeli maayo hadii sixir lagu qabtana qofkii ku qabtay ayuu ku noqonaya masaladaasi waxay xasuusisaa waqtigii carruurta aanu ahayn ee kixdu nagu dhici jirtay baa waxa loo dhan jiray ee hala soo qabto bakayle markaasa waxa loo dhan jiray ceeliga bidixdu waa xaaraan haasiinina ceeliga bidixda lama cuni jirin intiisa kale waa xalaal bay oran jireen soomaalidu yaa la imika xataa bakaylaha ma ugaarsato waxay leeyihiin xubin xaaraana ku taala oo ceeliga bidix ayaa xaaraana bay yiraahdaan marka waxay ka aaminsan yihiin sixiroolayaashu marka ilaahyaalkooda shayaatiinta aan loo gowraco sixirka maxaan ku dhahay bakaylaha inuu yacni adeegayo oo sidii la rabay haddii alla yidhaahdo uu shaqaynayo waxa kaloo yidhaahdaan haddii saxaradiisa la soo qaado oo wax lagu akhriyo waxaa halkaa ka soo baxaya sixirka la yidhaah sixir al-aswad haweenta la siiyo oo loo qariyana madhalays buu ka dhigayaa bay yidhaahdaan haweenta la siiyo loo qariyo madhalays buu ka dhigayaa bay yidhaahdaan aad iyo aad bay markaa baalka ay u isticmaalaan waxa kaloo yidhaahdaan bakaylaha sixir la yiraahdo sixir turaab ayuu aad ugu fiican yahay bay yiraahdaan sixir turaab oo noocyada sixirka inuu ka war yani tilmaami doono magacyadoodu ka mid yahay marka waxay yiraahdaan sixir turaabku wuxuu yahay bakaylaad soo qaadaysa waad gowracaysaa waad kanfaysaa qasnadaada maalkii dahabkii maxaan ku dhahay adduunkaaga ee dhulka ku aasayso ayaad la aasaysaa marka aad bakaylo la aasto qasnadaada bakaylahaas aad la aastay wuxuu awood u leeyahay inaan la helin qasnadaada yusarrifu an acyuni nnaas inaanay dadku arkin ayuu faa'iideynayaa bay yidhaahdaan haddii qof uu arkana oo qof uu ku guulaysto inuu qasnadaada helana asaabathu lacna wax la yidhaahdo lacna ayaa ku dhacaysa waa sixirkan ahraamtan masar hadiyo jeer ay yidhaahdaan sixir alnacna ay yidhaahdaan oo maxaanku yidhaahdaa waxay ku duugteen maxaanku yidhaahdaa masaaridii hore iyo qibtiyiintii hore ahraamta ciddii u dhowaataaba way waalataaba yidhaahdaan ama masaaibaa ku dhaca ama markiiba garka wadnaha go'a wax noocaasoo kale ah marka bakaylaha loo adeegsadaabay yidhaahdeen sixra sarfiga in maalkaaga aan cidi helin bakaylaha la qalayaa waa la kanfayaa waa lala duugayaa bay yidhaahdaan xayawaanada ay aad u isticmaalaan
هدي دي جي ستاي هدي هرجي ستاي هدي سحردي ستاي هدي هلب كي ستاي وحيال هاي آدو استعمالا وحكم ذا الماعز عسامة إن بدن إسلامها فالية إيو كوة فوحية إيو كوة صار كتمي إيو إن بدن وحاد مقشان وحاكو فرداما عيسان عيسان باد كينيسا عيسان تاسا لغوغو فردامينيا ديگي دا لغوغو ميريا هيلب كي دا لغو سينيا لغو محان كودا دا قربان لغو ديگيا روحان تا وحيالها آدو استعمالان وحاكم دا حيوان كا عيسان تاس سحر دا وغو بودان ايو استعمالان مركا يديك سينيا ان ديگي دا سحر الأحمر سحر كي رهدان ايا كم دا آد بيو استعمالان وحكم ذا حيوان ذا آدو أديك سدان الحمار طميره أكله سحر الله ياشو آد بيو استعمالان وحي سميان أي رهضان قنشافره سا أما قوبك سا أي استعمالان ويفتقان تبادلنا وحبي كدر دران ضدك كسحران وحكله سميان أي رهضان وحد سوق هذا نيسا دمير نول أي عربك لقى جوينيا دمير نول أي عربك لقى جوينيا ولا كرينيا عربكاس در أي قانين أي الله قدريا در أي قانين أي الله قدريا مركزا هبيشان يطبنا هذا أما أفر يطبنا هذا أي روح الله سينيا مرقيس قفك مرقا عبا أدونا ديدا يحن أرانا با كاغا صباحا يبدا قفك سوحو كون نقونا يا عبيد وليا اللي هي أعداننا كاغا دقاقين وحانا انت بدن أي أسميان سحر الله ياشو هوينك سيأي أمرك وققاتان رقو إن أي ناكتو ننك أمرتو أي انت بدن أيو استعمالان وحكالو يرهدان حديل السوق هذا مسكح هذا دميرك أو وراغ نجاس لغو قرأي لغو دوغو أو راشنك لكارين أيو لغو دحكار أيو قفك الله سيو ساعدة بوديمانيا وصحر أو قتل أو وليو سحر هذا أو قعد أدك كمد حيواناتك أي شرك هو أدك سدان وحا كمد ديك ديك وليب قولة آدو استعماشا وحوية قولة صار كتنتا ديك بي سوق آديا ولا قرعيا ديك نوحا لقدل دادنا يا روحا صار كاللغاتم ايو ديك وانت اللهوريو ايا چينك اللغو عسوم ايو راشن ندا ايو كرن ايانه لغو عسوم ايو ايا لوغو دارا اي حدي الله يرهدو ريشكا iyo dhogorta diiga marka isticmaalayaan waxay sameeyaan waxaad soo goosanaysaa bay raadeen dhogorta diiga af yar buu leeyahay sida qalin ko kala waxaad soo qaadanaysaa kafan kafantaasa marka lagu qoraya sixir iyo xuruuf sixir ah waxana lagu aasaya qabuuraha ku aasan qofkii loo dhigay ila qabuur ah sixirka la soo saaro looma maare helabay raadaan وحي آدو استعمالان بي كميتاي وحكالو كميدا حيوان كاي استعمالان الحمام حمام كينن شمبرا حمام كا وحي ثاديان بال ليري شمبر حمام عد حمام كا عد مركي سوق آدان ويقاليان دي كيدا الهوريني دبضيدنا وحلوقوها القرية وحبالو قرية marka dhiga lagu qoro ayaa waxa lagu aqriyaa wixii ay yaqaaneen bay ku aqriyaan kafanta yare ay dhiga ku qoreen waxay soo qaadayaan xamaamad kale oo cadbaayna la soo qaadaya kafankii yaraabay si fiican u jaxaasayaan markaas shimbirtii kale cadayda xamaamka ahayd baa adinka loogu xiraya waxay raahdaan shimbirtaasi haday qafaskeeda ku jirtana labada reer ee la kala eriyay tafriiqa loo sameeyay inta ay fadhidana
xaaladoodu way degan tahay hadii ay hawada gasho shimbirtaas oo ay duushana labada ruux way isku qarxayaan ilaa marka dambe ay gaarsiiso heer la kala guuro oo la isfuro waxa kale isticmaalaan oo aad u jecel yihiin sixiroolayaashu al-ghirban quraabka tukaha aad bay u isticmaalaan waxaanay aad u isticmaalaan dhogortiisa markay doonayaan sixir al-maxabba waliba aad u xanuun badan oo qofku aanu ka adkaysan karin qofka loogu qabanayo way isticmaalaan waxa kaloo raadsadaan an-nasr oo gorgorka ah gorgorrada way isticmaalaan waliba gorgorka madow bay aad u jecel yihiin waxay dhahdaan haddii gorgorka wadnihiisa lala soo baxo oo lagu maxaa lagu laabo dhogorta ama aan idhaahdo haragga waraabaha ama haragga qasaalka ee dayarada haddii labadaa mid ahnaan harag aad ku isticmaasho oo aad la eegato sawirka falaga iyo xidiguhu siday u wareegaan waa cilmi iyagu yaqaaniine oo lala sugo xidigaha qaarkood markay soo baxayaan ayay yaqaaniin qofka dhogorta yar ee wadnaha gorgorku ku xidhan yahay ee xilliga la samaynayaana xilliyada xidigaha qaarkood lala eegto ninkii jeebada ku qaata ama qardhaasba ka dhigta albaabada madaxda oo dhan lagama celiyo bay dhahdeen albaabka madaxda oo dhan lagama celiyo bay dhahdeen waxay kaloo sameeyaan kurtay ka soo gooyaan intaa madaxa dabadeedna way ridqaan waxay ku akhriyaan waxay iyagu yaqaaniin sixir iyagu garanayaanba gorgorka madaxiisa lagu akhriya markay ridqaan qofka ay rabaan inay ama dilaan ama ay waalaan ayaa barkimada uu ku seexanayaa loogu bilbilayaa qofkaasi barkimada hadduu ku seexdo bay dhahdeen ama wuu waalanayaa ama cudur aan dawo loo helin baa ku dhacaya way badan yihiin xayawaanaadka ay isticmaalaan hudhudka ka mida hudhudka ayaa ka mida oo ay aad iyo aada u isticmaalaan waxaa kaloo ka mid ah bahashan lagu yidhaahdo fiidmeerta aad bay iyana u isticmaalaan